madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda salaanta calanka si loo weyneeyo maalinta aasaaska calanka ee 12 oktoobar ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya. Mudane madaxweyne, iyadoo tahay maalinta calanka soomaaliyeed, waxaa salaantaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo weyneynaya maalinta calanka. Mudane madaxweyne, madaxweynaha oo dhammaan shacabka soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka ayaa tilmaamay in ay muhiimad weyn u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1954 la gardaadiyay. Calankeenna oo ah astaan ka turjumaysa gubannimada, wadajirka iyo midnimadeena. Maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor halyeey Maxamed Cabaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qaranimada, gubannimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u heli lahaayeen xornimadooda iyo talada dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda si loo ilaaliyo dhaxalka abowayaasheenna, jiilasha dambana loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan. Cumar Guxurbaanta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.